سودو أحمد محمد غضح أحمد رياض ستو أو كاترسن جاليدة صوماليات أو غربتشوكتا اللي كانوا كسوغان ودن كاسي مريكنكا وهاو كاميدها شماهيرتي غربها سيدوين سودة بردي هل كان كيكسو ديدة كان هذا صورتنا عين أحمد محمد كسودو وتلفشك عالمي في أوس تي في أحمد علي فارح ونو هاي أدي يوفيو إس تي في يمهر وذين هذا ما أنت بعد ياد بعدين السلام يا هالجميع الباتين ما شاء الله أدي يا سلام الله عليك أحمد محمد وحنا شعلان لها سؤال شو جوه رئيسان كويدين يو إن ده شلبة هاد ما أنت يو هالجن كبلوضي دولان كيو جوه رئي سوق عادين ملاشيات كي أرجع حشدو وحد مركع كم التهاي كما هي ثقب تشوك ته هاي ده دقالها هي فرصة مدة بجيلين يك عدون كي دقال كوكح جاي كبلوضي لقال مقال الله سعند بالواحد كور بحسا سيدا وكبلا مي هوليني أما دنك أبابلك كما هي ثقبها كده غني حل جيك عدون كشعبك يومركي دقال كوبلوضي بقى تبي أحمد عليهم الشواهير تقربها قربها ورت الشواهير معها شواهير تو شواهير تي تقال بلعبي كعذوك بلعبي لا تكاسم بعد شواهير ورت الشعرين كريه قلص أما يجعل التوسية يجعل هاجي يجعل كل ديرنا يجعل واحد لونه قدين وضدي أنا مر لها نوتش هاي مركا غير صدق كي أقدر تي أقدر يودي أقدر وعملت قوس الشواهيرة أنا وقرب شوفته وحلتها قاضي مر كانوا أرجعني السيدة وحص عطان يشقق دي لوبا على إن جودها على جهيو لسبيرة جودي صدق يصدق كا يو ولي جودي جينا مقالها وشيخ أنا ولي وشير مانو يهاي هل كاسانو أنا وكو أرورني مر كتاسا كنتي هدي أنا تنسجري ده أول بقول شوكت وحمد قاتشيني جودها وحكي قاضين هجاك جودها هدي روح على جي قانا أو يعني أرجع شماهير ثاند كل شيء يعني دة جودها تشوق أيه وحير هذين شماهير طلبة يهاين شماهير كده قال لهم سيد قالها إيه فرصة ماذا وقربها كم غنيت إيه شماهير جودها تشوق تحرير توسين وكده حي سيد سنو كده ها سيفي عم بقول شو يرت عبد نجي هذا دبو كوي علي يا أحمد علي فقارحو معلمي هذا بعوي اللي دليله إلى هون حرست سقي أنتي نقد بطيبة أنت لو على إلهي عثمان هاي نصية كمالمها كور بهرتك عدوم باكشري أنا وسيدات كور قطبة أوروكي وقوي بريه صومالي محيتي صومالي الباتي ورسجيلي فرشيني يكومي دي سناعي بانو أحاين مركز تك عدونا دا كشقي تشري عدوات كور بقال كنت كرر كدوان حسوس تايلا كعدون كبلوغا إلا يعرقاو إلا تشي دليلا نرتع حتى صرنا إلا لاسعارض على مضى إلا يهودك على كبلوغا وادقين مركز مركز تأين هذا واحد تيمم كي كهول قلبي هذا هاي يعني صحافة دي كهول بشيء قبل هذا النجاش كهول قلده إلا يحضر يد سرمائي أوربوس يسعودي وارحص مستعد تيم كل عير قابي نقص صارني مركا تيم كل تلاح بين قدرني مركا واحد لا معي هاي تقول مستوى نقدر هالك كويس كتشرين مركا يعني تلاوي مالمه اللي دي ليك عظمك أنا وتوسف حول الشقيني أنا اللي يردي شباهير تا قبل يويل معي oo adigu ka mid ahaydeen marka anigu hore ugu jirnay dhalinyaradaas maxay ahaytay waxaan xasuustaa baan u diri jiray wixii aniga marka ay soo gaara dhalinyarada qurbaha ku dhalatay ama ku kortay iyaguna marka waxay u isticmaali jireen inay social media galiyaan inay u diraan hay'adaha caalamiga ah inay maxay ahaytay safaaradaha iyo maxay ahaytay ururada caalamiga ah iyo ururada xuquuqda insaanka ay u sii kala diraan special rare American iyo rare UK oo rutii dhalinyaro wax ku baratay ama ku dhashay ama ku bartay oo jiilasha new generation ka cusub ah ayaa wax badan oo qurba joogta hawlgir ee geliyay markaas ay waayeelkiina magaranaysa de qaabkii ay u shaqay jireen u galay laakiin as a technology waxa sameeyay dhalinyarada qurbaha ku dhalatay ku bartay baa maxay tahay lahaa halka waxa qurba joogta rutii midhadalkiisa aadiyad ahmed shalayo kara ayuu ha maantii halka ku bilowday maanta maalintii labaad bay ahayd oo waxa weeye uu dagaalku u socday sanadkii ina dhaafay duulaanka tooska ah ee milishiyadka Soomaaliland ku soo qaadeen magaalada Lascaanood bal aad u xusuustaa markaa dib u celisid shalay oo kale wayna dhaaftay iyo maanta oo kale maxaad ka xusuusataa sidee wax u dhacayeen iyo dhibaatooyinka ka taagnayd magaalada Lascaanood iyo dagaaladii ka socday shalay sabr wari waxay raadin badna December iyo January baa igala dhibatay waayo December iyo January dadku nimankan iyaga gacanta ku haya magaalada iyaga shacabka maxay tahay booliska saldhig
البوليسيه فرنا اذا ما بغاده كل اشتري يعني الله يرضي بان قال بس يوقف كده انا محمد بلغوم شري مركا الا يوم مركي بتاع سبتمبر وحي هي ومالتي يعني يوم اسمه لي سو قالين هو مامولكي لدنس يصدح يصدق كيو دي غوشي غراتا با غرات با الى خير سي بيداي غرات بيداي او ما هيتي ددكي اسكو دبرتدو ما هيتي مركا اي اي 6 فبراير كو كوبيغتا مالتا اي دولاه كا سو قادين لكن وحا جيرين دغال لبا دينو سوريي او كو دفو كا دقاقا او دليرادي كادوكي جباهيرتو اي ودين او روتي انا با كرو و خو خوق بدا يعني دغالكي 6 فبراير وري maxayti dhacay bu ku xog badan dagaal waa run 6 February aad door wax xusuustaan baan xaruun badan bay ahayd ee maalintii badan bay ahayd maalintii dad badan oo online ka ku jiray waxa dadka la socodayay adigu kamid ahayd ee dad badan oo dhintay oo afgaab iyo kamid yihiin iyo dad yar badan oo guriyaha guriga galay Cabdullaah Garad Saleeban iyo guriga ugaaska ay ku dhibatay oo dagaal ku jirtay way aaga bariga aha yaa runtii maal xaruun badan bay ahayd laakiin maalmo dhalinyarada keligood ay ahayd ba garanaya iyo gabdhaha waxaan xusuustaa laba gabdhood oo magaalada habeen iyadoo guriga la baarayo maalmahaas maxaanu sabayna guriga la baaray ka baxay koori guriga daadibaan u qabtay waxa ka wareejiyay hawdka haddana dib ugu soo noqdeen maxay tahay meesha la yiraahdo buuro wadal marka 6 February maal xaruun badan bay ahayd maalin maxay tahay ruti galab dagaalka maxay tahay ruti yaani saacadda ay dhacayse ila 12:00 ee markii garaadku ku dhawaaqay galab dagaalka ila iyo la kii subaxnimo ama afar subaxnimo ka wax ka keenay xaalad badan dadka iyo dhibaato ay rag iyo dagaal ku jira iyo rag badan oo tuban hareeraha garaad isbada iyo meelishu ka dhacay tuban oo maxay tahay garalla inay maxay tahay walaalodoodu heliya taas ka keentay baan maartay marka aad baan ugu mahad celinayaa suuqti waa run dhabahantii waxa jirtay kacdoonkii waa run dad badan ayaa ku dhintay oo laba bilood ayay bataqaana magaalada kacdoon ka socday laakiin markii uu halganka bilowday 6 February muddo dhowr iyo 20 casha ayaa waxa dagaalamayay uu dadka deegaanka maalmahaasi waxa inta badan magaalada marba qayb soo galisay ciidamadii deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn oo ay markaasii ugu madnaayeen ciidankii ugu awooda badnaa xilliga garowe in laga yimid ciidankii madaxweyne ku xigeenkii Puntland Ahmed Karaash iyo ciidamada kale oo hadii laba ku run yahay jiqda ninka la yiraahdo bal ka waran ciidamadaasi sidee wax u bedeleen ama jawiga laascaano sidee wax uga bedeleen maalmaha ilaa xogta baa la socotay fuqti iyo ahmed oo aad baad waxtay qodobkaas dad badan baa ka booda in dalka in maxay haytay in qolkiiba 8 laga xoreeyay garowe ama ragii dulbaantay marka heel haftay laga yimaado ragii dulbaantay xilalka ka hayay maxay haytay Puntland ee ugu horeeyo Axmed Cilmi Ismaaxil Axmed Garaash gaadiidkii tiknikada hayay 10 kisar oo ururinayay ama wax isaga u gaara iyo wax maxay haytay dulku dhiibay ay isugu jireen madaxweyne ku xigeenka Cabdeerto Xuseen Lagotor runti iyo anaga saaxiibna hayna ah maxay haytay ee jiqda yaani rag badan oo ciinkaasa jiray oo hub diyaariyo muddo ka shaqeynayo maxay haytay godobta maxay haytay godobtooda de ogaameysha ku qanta iyo dalkoodi beesh ku qayacinta haysta marka runti waxay ahayd baan runti ariga marada ay farxad amarna maxay haytay runti aan ka xumaadayo waxaan runti waxaan la xidhiidhay badal badan baa waxaan isku dayay Axmed Garaash oo aanu saaxiib ahayn oo arrimaha gobolka Soomaar walba aan ka wada shaqeyn jiray kala shaqeyn jiray inuu telefoonka iga qabto waayo waxaan ogaaday in ciidankii halka joogay magaalada la gelinayo oo magaalada gelayo marka Axmed waa raadiyay uga qaban waayay markii dambe goor maxay haytay fiida ayaa waxa telefoonka iga qabtay Gibiley ayaa qabtay isaga Gibiley madaxweyne ku xigeenka hadda Puntland waxaan ku raabtay maxaa dhacay oo telefoonka uga qaban laayay ciidankii halka waa diraysan marka maxay haytay waxartay gudaha gelisaad marka anigu waxa dagaal ciidanka kala qaybiyo dad ku raq dagaalka ka bilaabay suuula isku la saarad uga soo dhaco uga soo digooba ay marti oo shacabku ay u helaan maxay haytay nafis ama marti inay xogay neefsadaan marka wixii ugu yiri runtii waxyaabaha aan aad maskaxdeeda u galay bay ka mid tahay sidii wasiirka amniga Puntland bay ahaayay marka ragii la hadlayay wuxuu yiri Axmed oo waxa loo qaadanay istaraatiijiyad dagaal oo ah waxa la wixii gaadsan ahayno la saarad baan ku shubeynaa maadaama shacabkii ay hawl fiican qabteen oo magaalada xoreysteen oo nimankii magaalada dibadda ku dagaalamayaan way inaanu tiknikada u geynaa gudaha ka soo dagaalanaa si aanu cadawga ugu la dagaalno magaalada duleedkeeda
halkan harti baan u deereynaa in tuqraqiyo maxayti xaq aad iyo uu laga soo galayo harti bay u taala hawshaas laakiin anigu waxa uu baahatay u haystay garow lagu hayay waxaan u gelinaynaa magaalada la saaro si aanu shacabka maxayti ugu gurmad ugu noqono runti aad iyo aad baahane ma aan ugu qancay waa mid miraha lagu badan dalay oo lagu baartay guuleystay xayabe lagu guusha keenay bay ka mid ahay waa hagaag ahmed dagaalkii ka dhacay laascaanood u dhixiyay maamulkii Soomaaliland iyo shacabka reer SSC oo kaashanaya walaalahooda heer walaal waxa uu qaatay muddo ku dhawaad 9 bilood ah marka wuxuuna ka mid noqday ama uu noqday dagaalkii koowaad ee ugu mudada dhowra ee Soomaali dhexmara marka laga yimaado dagaalkii 4 biloodka ah ee Muqdisho ka dhacay xilligii burburka dagaalkaasi inuu mudada inta leeg uu qaadanayo adiga fikirkaaga yaani ma ku muuqatay mise waxaad salaahay dagaalku intaas uu ka sii dheeraanayo ama uu ka soo gaabanaya walaalkii arigu waan qabay dagaalku inuu inta qaadan karo ama ka badan laakiin ma qabin inuu inta la saaro dul fadhi karo waxa qabay inuu dagaalku uu ku fidi doono ku baahi doono dib u eego ku guran dooraan maxay haytay yagoori iyo ar cadeeyay iyo tuulo masabakaab iyo meelay muddo dheer bariga hore fadhi jireen goolka kabadkii qabsanay ay ka soo duuleen laakiin isma lahayn maxay haytay magaalada agagaarkeeda waayo yani shaca gurmadkii harti ka yimi oo runtii taariikhda waxaan hore u dhicin harti ay sameeyeen runtii heel inta leeg harti inay isugu yimaadaan anigu sheeko iyo anigu iska wadaayna anigu arkay yaani ila saddex awoow kuma maqal taariikhda ma garanaysaa haddii jirtana dadka Soomaaliyeed oo barreerka harti ka sheekeyn lahaa runtii aan aadi aad shacabka harti uga mahadcelinayo ma garanaysaa gurmadkii u sameeyeen taariikhda waxaan hore aanay harti isugu qaban ama aanay isugu gurman bay arrintaas waa ahayd marka waa qabay dagaalku inuu maxay tiraagayo laakiin inuu qaato inuu laascaarood maxay intaa ay ku socoto duqeyntu ma qabinaan waa inuu ka inaga lahayn waxaan jeclaa anigu gurmadadii magaalada soo gelayay inay ka soo wareegaan dhinaca xuduniyo dhinaca iyo gooriyo oo nimanka dhabarsiin lagu sameeyo runtii arrinta aad baan ugu cilqabay runtii